su-aasha ugu horreysan ku weydiinayna waxay tahay maalmihii ugu dambeeyey xilalaalinta waxaa ka soo yeedhaysay cabasho la xidhiidha in maxkamaddu faragelin ku hayaan dad ay soo xidheen oo kale la sii deynayo arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa bahda saab t v iyo cusmaan iyo tiimkiina kale iyo dhammaanba marka ugu horreysa intaanaan horta su-aasha gelin waxaa muhiima hay-adda garsoorka sida iminka dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland sheegayo qodobka laga bilaabo 97 ilaa 106 waa qodobada ka hadlaya hay-adda garsoorka marka hay-adda garsoorka waxaa la isku yidhaahdaa garsoorka oo garsoorayaashiya iyo xeeraalinta labadaasuu dastuurka jamhuuriyadda soomaaliland sheegayaa marka marka ugu horreysa horta waxaan halkan adkaynaynaa oo aanu digniinna ka bixinaynaa in miidiyaha lagu yooyootamo ama iyadoo xeerkii iyo nidaamkii iyo habkii sharciga la isku raaci lahaa in fariimaha miidiyaha lasoo fadhiisto maalinba qof intuu miidiyaha soo fadhiisto uu dee soo jeediyo ama dhaliil ama wax lamid a taasi sharciga way ka soo horjeedaa waana sababtaan iminka caddayntan u samaynayno wixii cabashaana xeerar iyo nidaam baa u dhexeeya hay-adaha oo ay raacaan oo ay ku kala cawdaan oo ay rafcaan ku qaataan arrintaasi markaa dowladnimadana kuma fiicna mana fiicna inay dub u dhacdo arrin wanaagsanna ma aha taa cabashada haddaynu ka dhimaadnana sidaynu ognahay hay-adda garsoorku sida khaasatan weliba qodobka 99 ee dastuurku sheegayo garsoorku wuxuu ka kooban yahay maxkamado iyo xeeraalin shaqadooda way u kala madax bannaan yihiin shaqadana way kala leeyihiin marka maadaamay shaqada leeyihiin haddii qolo shaqada gaadho tusaale ahaan maxkamaddu waa meesha iyagu garta qaadaya cadaaladda loo soo dooranayo xeeraalintuna waa hay-adda dembiga soo oogta haddii cidi markaa ay go-aan ay maxkamad soo saartay ka cabanayso maxkamadda taa ka sarraysa ayaa loo cabanaya ama rafcaan loo qaadanaya laakiin waddo kale la mari maayo markaa cabashooyinkaasi ay sheegayaan maxkamaduhu maalin walba go-aanay gaadhaan dad bay lasoo eedeeyo booliisku qabtay oo hay-adda xeeraalintuna eedaysay ayay xorriyadooda u celiyaan tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof la baadhay oo dacwad dhacday oo dil lagu eedaynayay dil maxaa ka weyn dil lagu eedaynayay ayay maxkamaddu markay gartii qaadaan ay dhagaystaan ayay xorriyadiisa u celiyaanay ku waayaan markaa taa waa awooday maxkamadda leedahay cabashada xeeraalintuna xaq bay u leeyihiin hadday ku qanci waayaan iyagoo daraf dacwadeeda inay dee ay go-aan rafcaan ama tallaabo rafcaan ay ka qaataan laakiin wax kale u yaalla ma jiro way gudoomiye waad mahadsantay kolleydee dad badan baan kala fahansanayn xer ilaalinta iyo maxkamadaha shaqadooda bal si ay dadku u fahmaan shaqaday kale leeyihiin faahfaahin naga sii saynu ognahay garsoorayaashu ama maxkamaduhu waa ama dacwaddu ciqaab ha ahaato ama madani ha ahaatee waa marka laba dhinac oo isdacweynaya yimaadaan dacwadaha ciqaabta oo kale yaa isdacweynaya qof lasoo eedeeyo booliisku qabteen oo ay baadheen dabeedna markii dambe xeeraalinta loo soo gudbiyey xeeraalintu ay ADC samaysay iyo looyaradii difaacay xeeraalinta eedeynaysoo dhinaca iyo looyaradii difaacay oo dhinaca ayay maxkamaddu u garqaataa marka maxkamaddu waa halkii cadaaladana loo soo dooran gartana qaadaysay xeeraaliyaashuna waa dembi oogayaal oo iyagu waxa weeye dembiyada ciqaabta ah ayay ku soo ogaan dadka raadku gale ee eedaysanayaasha dad aan weli dembiilayaal ahayn laakiin eedaysanayaala markaa shaqadoodu iyagu waxa weeye inay eedeeyaan qodobada sharaxaan asbaabta sameeyaan cadeymaha soo bandhigaan go-aankana maxkamadda ale ay u dhaafaan marka labadaa rool bay kala leeyihiin roolka maxkamadda markaa midnanka kale roolkiisa ma qaadan karo markaa go-aanada tusaale ahaan maxkamaddu waxay awood u leedahay inay soo saaraan qaraaro iyo xukumo ku salaysan maxay haydey sharciga qaraaradaasi kuwa damaanaday noqon karaan cid in damaanad la siiyo qaraaro kaleoo maamul bay noqon karaan qaraaro kale oo la xidhiidha xagga sharcigay noqon karaan xukunona way soo saaraan sharciga ku salaysan waxa kale oo ay maxkamaduhu markay duruufaha qaarkoodna way tixgeliyaan iyagoo circumstanceka iyo duruufaha eegaya marka maxkamaduhu awood bay u leeyihiin iyagaana marka ugu dambeysa ama dacwad madani ahaata ama ciqaab ha ahaatee kama dambaysta iyagaa go-aan kale xeeraalintuna waa hay-adda booliiskana jeegaraynaysa ee baadhidii ku hubinaysa
eegaysa in meeshii dambi dhacay ama cid raad galay dambiga cid loo haysto wali eedaysanayaal yihiin cadeymiyay soo bandhigaan dabadeedna ay koor jeediyaan maxkamadda labada rool bay kala leeyihiin shaqana isku male go'aanka kama dambaystaana maxkamadda leh maxkamadda ayaa leh iyada ayaa garta qaada iyada cadeymaha dhageysata miisaanta isbarbar dhigta eegta go'aanna gaadha way gudoomiye kulley waxay imika soo noqnoqotay in dacwado ama dad dala soo eedeeyo laga hadlo sidoo kale miidiyaha la mariyo arrintaasi siday tahay in qof dacweysana arrintiisa laga hadlo qodobkaasina waa muhiim sharcigu ma banaynayo dacwad baarid socota oo stage keep investigation-ka baaridda ku jirta socota ama dacwad garnaqi ku jirta oo weli laga garnaqayo in laga hadlo ma banaana xeeraantana uma banaana garsoorayaashana uma banaana qareenadana uma banaana inay ka hadlaan ilaa dacwadaasi gobabay soo go-aan laga soo saarayo dhibaatooyin baana ka soo baxa oo iminka tusaale ahaan dacwaddii wasaaradda informationka ee maalintii wad xeeraaliya guud ka hadlay iyadoo dacwaddu baaridda ku jirta ayuu xeeraaliyu ka hadlo wuxuu sharaxay daduu raadad galay cid la haysto dabadeedna public uu soo bandhigay waayo dacwad socotay ahayd maxkamad lama keenin maxkamadii kumay dhawaaqin kaysku muu dhammaystirmin wuu ka hadlo waa la ogaaday xataa waxaa la tilmaamay dadka loo haystaa magacyadooda la sheega iyo meelahay gashay xeeraaliya gobolkuna markuu shalay toole uu sharaxayay wuxuu sheegay baaridii inaanay dhammaystirnayn oo dacwaddii hanti dhowraha guud iyo in dub loogu celiyay ama ayuu sharaxay marka ayaga dhibaatay leedahay xeeraaliya guud shalay dad buu sheegay raad baa galay buu ihi dacwaddii lama socotiin oo may dhammaystirmin dadkuna xuquuq bay leeyihin ko ilaa ay maxkamaddu ku dhawaaqaysana waa eedaysane waa qof raad galay waa eedaysane marka mararka qaarkood waxaa dhacda in dhinacyada kale kala duwan ay ka hadlaan dacwadihii socday dhibaatooyinkaasay leedahay oo imika wax weeye tan oo kale dacwadaasoo kale dhibaatooyinkay leedahay waa ka soo baxaya markaa dacwadaha sharcigu ma banaynayo waana mamnuuc dacwad socota ama baaridda stagekii baaritaanka ha ku jirto ama ha ku jirto stagekii garnaqa oo garnaq iyo garmaqalladii ha lagu jiro ma banaana sharcigu ma banaynayo qofka xeeraalyihiina marka ugu horreysa isaga inuu xeerka ilaaliyo dacwada socda inay ka hadlaan may ahayn ama xeeraaliya guud ha noqdaan ama mid kale noqdaan waa sharcigu ma banaynayo dacwadaha socda in laga hadlo markay dhammaatay gabagabowdo ee ay afjaranto ee ay kama dabays noqoto markaasaa laga hadli karaa oo ay cideeyi kartaa haddii kale dee maba caddaba waxaa laga yaabaa qof eedaysanay in beritoolo la sii daayo oo xoriyadiisa loo celiyo oo ma garanaysaa halkaa isagoo lugaynaya ka baxo in wax lagu helaa laga yaabaa in lagu waayaa laga yaabaa markaa taasi sharcigu cidna uma banaynayo mushkiladahaasaanay leedahay oo haddaad miidiyaha ka hadasho dacwado socda contradicti warkaagu iska hor imanaya wuu istuqayn doonaa markaa taa waanu ka digaynaa sharciguna ma banayna waana arrimahaan u sheeginaan leenahay in wixii la cabanayo ama in miidiya la mariyo maaha publigiina in la jahawareeriyo maaha oo ay publigu kolba wax loo sheego la jahawareeriyo maaha gudoomiye kolle inta badan garsoorayaasha kala duwan waxay soo saareen xukunno kala duwan xukunada dadba cabasho ka keena ma madax banaayiin xukunada ka soo baxa ay soo saaraan garsoorayaasha haa way u madax banaayiin oo saa la socotaan maxkamadaha waxaa soo galay dacwado aada u kala duwan oo naturkoodu kala duwan yihiin mar dembiyada ciqaabta dad kala duwan baa la eedeeyaa waa adiga arkay saxafiyiin baa la eedeeyaa waanu sii daynaa markiiba dembiilayaal kalaa la eedeeyaa maxkamadaha waddanka oo dhan waddankana meel kasta iminka maxkamad baa joogta go-aanadoodu way u madax banaayiin garsooruhu go-aankiisa wuu madax banaayin guddoomiyaha maxkamadaa jooga wuu ka madax banaayin maxkamadda heer gobol heer degmo maxkamadaha rafcaanadu way ka madax banaayin maxkamadaha rafcaanadu way ka madax banaayin maxkamadda sare waana sababta markaa iminka public opinion-ka ama dadku ay taraska ugu qabaan garsoorkii ay u imanayaan waayo waxay arkeen ina go-aanadoodii ay si cadaalada u gaadhayaan dacwadaha noo yimaadaana aada bay u kala duwayn waxaa noo yimaada dacwado ciqaaba dacwado madaniya dacwado maamul dacwado dastuuriya ku nooc bay yihiin markaa garsoorayaashu way madax banaayiin ta kale qodobka kale aan doonaya in halkaa raaciya waxa weeyaan maxkamaduhu markay dacwadaha ciqaabtaa noqoto lagama filayo qof kastoo la soo eedeeyay in la xukumo lagama filayo maalin walba boqolaal qofoo la soo eedeeyay baa lagu waayaa oo halkaa ka baxa boqolaal qof baa ayaa lagu waayaa qaar baa lagu helaa oo la xukumaa iyagoo ama dacwado dila ama argagixisa ama tuuga ama burcada ama kufsiya ama bahalkii waayo haddii aanay jirin mabda'a ah qofkan in la rumaysnaado inuu dembi laawo yahay ilaa ay maxkamadii ku cadaynayso
مبدا سادو ماشي كبحو perception of innocence سيبا لها ان قف كاسي انو دمبيلا انو دمبيلاوي هي الا اي محكمه دي كو عطينيسو كو دواقيسو او اي كبا دبيس لا غاداي ده ماكا رول اوف لوغي اما شرعيه دبقاديس ميشو كبحيا ماركا تاس مر ولبا ان وحوي وحا لا فيليا دينعيده دعوتنا وين المحكمه دي سيفي عنو هردودان ماركا كيسكو اما ارغخسها هاو اما مسوماسو هاو اما ديلها هاو اما كفسي هاو اما مقرن ساحتويو كلاها هاو اما داوعيها هاو تتكلا سو ايديا دمبيليال ما وا ايداي سنيا محكمه دا ايوم و دد راد غلي محكمه دون با كو دواقي كرته هبل مسوماسو بو غلي و خناي خولو هبل وا توق دل بو سمي هبل وحو داوع بو غيستي هبل وا ارغخيسو ارغخيس ما dad maalmo walba arkay xisal ugu soo yeeshay difaaca marka dad halkaas ka baxaan mabda'a waa in la ilaaliyo wax weeyaan waa qofkii raad uu gali karaa waa la baari karaa xeeraantu way eedeyn kartaa laakiin go'aanka maxkamada ah waa in mabda'aasi la ilaaliyo waana mabda'an anagu ilaalinayno dhinacyada dacwada kan soo oogaayay ka difaacayna waxa waajib ku ah inay u hoggaansamaan inay sharciga ilaaliyaan oo ay maxkamada ka warsugaan waayo qofba raad galaya de musmaasu baa la sheegay de maxkamada hal soo maxkamaddu ma oran saamo waxba la cunay ama waa la waayay waa in mabda'a la ilaaliyo oo waxa weey qofka waliba markay ku cadaato cadeynaan shaki ku jirin beyond reasonable doubt markaas uma maxkamaduna ku dhufataa xukunka oo go'aanka ay leedahay waana sababta aanu kuga digeyno in taa madaxbanaanidana waa sababta aanu ilaalinayno oo imiga wax weey garsooruhu isagoon cidna u habrinayn gudoomiyaha maxkamadiisa uu joogo isagoon u habrinayn ta ka sareysa maxkamadda ka sareysa ta ugu sareysa dhinac xeeraalneed aanu habrinayn ayaa maxay hayday ayaan ayay go'aanada gaadhaan waana arintan u dhisay inaan xoog saarayno xeeraalintuna wax weey dacwad bay soo ogaan inta wax dhaafsan ma aha wax kale awood leeyin ma jirto dacwada oog ee da dib cadeymaha ka horjeedi maxkamada faraa uga qaad meel kama soo galaan haddii aad cabanayso iyo haddii aad ku qaraxsan rafcaan qaado hor u soco awoodoodu waa inta waa very narrow awoodoodu waa inta ma dhaafsisna wax kalena meel kale kama soo galaan taasana xoogaysatay imka waa tu xoogaysatay ee shaqeynaysa ee maxkamadu go'aanada u gaarayaan ay u shaqeynayaan ee dadku ugu kalsoon yihiin marka arinkaasi waa arin muhiim ah ugu dambeyn halkan waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan digniin u direynaa inaan tacwadaha socda cid kasta haato xeeraalinti soo ogtay haato dhinacyada difaaca ayaa haadaan tarafyada dacwadaha haadaan dacwad socota baarideedu ama garnaqeedu socdo inaan laga hordhicin inaan la faragelin inaan laga faalloonin inaan iyadoon maxkamaddu raaqan loo hebel waa dambiil hebel dambiil maaha hebel waxaasaa u yahay maaha digniin baan u dareynaa arrintaasi sharciguma banaynayo meel ay ku taalaana ma jirto wax weyn waana in la ilaaliyo iyadoo karaamada dadka eedaysana la ilaalinayo sharciga iyo nidaamka iyo procedure-ka la ilaalinayo maxkamadaha kala dambeeya haddii imika maxkamadii heerkii lagu farageliyo ama dee la qayliyo maxkamadaha dambe maxay ka garnaq erfaanka loo qaadanayo maxay eegi doonaan waa in la ilaaliyo si heerarku ay isu saxaan oo maxkamaddu maalmo walba kala sareeyaan way isu saxaan arintaasi digniin baan ka jeedinaynaa sharciguna ma banaynayo cidna uma banaana in talaabada la qaado imika aad iyo aad baa u mahadsantihiin